ورحمة الله وبركاته. It's Ramadan, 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 Ramadan is coming. Ramadan is Friday. That's all that's right. Wala shaki. Yeah? Yes, Habi. Ramadan is Friday. That's all that's right. Alhamdulillah. Wa ilahi mahadis. Second one. ilaahay waxaan ka baryaynaa ramadaanka ilaahay ha inooga dhigo kii lagu qeyro kii cudurka naga wada qaado kii ummadda rafaadka ka bixiya allah naga dhigo amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi saxaabi waxaan halkan usoo galay waxa waaye ducada inaan wada qaybsano halkan usoo galay alxamdulilaah waadin salaam asxaabi kheyrkaan jeclahay wanaagaan jeclahay inaan isla wada qaybsano alxamdulilah waa ilaahay mahadis yaa muxamed yaa muxamed isfax lanaa yowm alqiyaama ya waxaa la yiri ramadaanka qeyrkiisa ma la soo koobi karo waa bil waxa waa barakeysan waa bil macnaha oo qur-aanka ya aadka loo akriyo waa bil cibaada ah alxamdulilah taasaa ilaahay nimcadiisa ah taasaa ilaahay ugu mahadinaynaa mise maa alxamdulilah maxaa kale waxaa la yiri sheekooyinka isdaba maraaya ya maxaa kamid ah waxaa kamid ah waxa waaye inaad tiraahdeed walaalkaagii yaa saaxiib walaashaydii walaalkaygii waxaan doonayaa cafis inaad cafiso bisha barakeysan ramadaanka war atoor ha iska dhigin war ha isqaaliyeynin yaa bini aadanoo daciif ah tahay waxaa loo baahan yahay walaalkaagii inaad tiraahdeed walaalow icafi inaad tiraahdeed kii qalad ah ka gashay inaad tiraahdo walaalow cafi ilaan si lagaaga ajiibo ramadaankaaga kheyrkaaga si lagaaga ajiibo taasaa muhiimad ah alxamdulilah waa ilaahay mahadiis waa ilaahay kheyrkiisa haddaad tiraahdo walaalkaaga cafi waa arkayseen maanta nin hanti qabo oo hanti maasha allah eh oo wallaahi waxaan ku leeyahay hoteelada gawaarida guryaha waxyaabaha qaar uu qabo ayaabay sidaan ku dhahay maanta wuxuu yiri hantidan saxaaraana igu soo gashay oma baahni laa ilaaha ila allah ilaahu iimaankaas dhigeli rabbi raxmaano ya shilinkaaga ah hadduu hal xaaraan soo galo ya waxaa faa'iida leedahay malaha markaas wallahi wuxuu yiri xoolahaanoo yiri allah iga bixiyo yiri biswaay masaajidkaas aan usadaqayo yiri alxamdulilah ya asxaabi waa lifekii iigu horreeyey aan rabay inaan idiin sheego friday waa ramadaan sida laysku raacay 99% mukhaalaf waa iska jirtaa dad iska soo maaya jimcaha dad oo siyaasadeenayo waxawaay mugta hadda waxawaaye xataa muslimnimada xataa waa laisku siyaasadeenaya dowladaha qaar waxawaaye dowlada iska soo horjeedaa jiro dowlada qaar waxaa jira dhahay macnaha waxaan ma doonayo haduu ninkaasi yiri anig ma sameynayo laakiin ma aha bilku soon bilku afra la yiri inaga dacaa bisha ma arkin alxamdulilah ya inkastoo xaramka aan ku xirannahay anaga haddana alxamdulilah waa sugeynaa hal beri ayaa inooga dhiman wax weyn maaha tumoro waa khamiis maalinta uxigta waxa waaye waaba waa maalin ay wada go-an tahay jimcaha la wada soo mahdo ilaahay yiraahdo asxaabi waa idin salaamaya waxaa idin leeyahay ramadaan mubaarak ramadaan kheyr qabo insha allah ramadaankaas ilaahay samiyo sucad allah nagu gaarsiiyo si yugaas waa idin salaamaya